culimadiinka wax garadka magaalada Buuhood ayaa waxay tacsi tiiraya u dirayay qaraabadii iyo dhamaan umada Soomaaliyeed uu ka baxay Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed oo gacan ka xaqdar ku dishay magaalada Kismaayo culimada iyo wax garadka ayaa wuxuu eebay uga bariyay inuu Ilaahay ku casuumo Jannada Firdaws kelimad tacsi inaynu duubno aynu duceyno Sheekha eheladan aynu samir iyo dulqaad u dardaaranno waana ognahay waa la wada dhimanayaa waa jarmaado iyo caraabo qofka soo muslimi waa ku xukuman yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha waxaynu weydiinaynaa inuu jannadiisa ku macsuumo nin sheekha oo waayeela oo ku barbaaray oo ku ciraystay dacwada ayuu ahaa hadda Kismaayo dacwo iyo ilaahay dartii buu aaday muddo bila buu doonayay inuu joogo oo kutub ka akhriyo oo ummadda cilmiga gaadhsiiyo wiig markii uu joogay ayay geeridiisii noqotay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir naxariistii jannada Allah ka waraabiyo qabriga Allah u waasiciyo rawdatun min riyaadil janna Allah uga dhigo ilaahay waxaan weydiisanaa rabbi subxaanahu wa tacaala inuu samir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba inaga siiyo dhammaanteen khaasatan ehelkii iyo qoysaskii uu ka tegey ilaahay quluubta u qaboojiyo bedel khayr qabana siiyo dhammaan ummadda soomaaliyeedna ee uu ka tegeyna ilaahay bedel khayr qaba siiyo ilaahay waxaan weydiisanaa rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii ka dambaysay dilkaa shiikha oo konton sano ku soo jiray dacwada ilaahay camal kalena aan hayo aad ogtihiin daaci ilaahay buu ahaa Sheekh Cabdinaasir ganacsi kuma jirin shaqo kale ma haynin maanta iyo maantaan garaadsaday daaci ilaahay buu ahaa runtii waa isaga ayaa xijaabtay laakiinse cilmigiisii iyo hadalkiisii galabtaan dhegaysanaynay dardaaranadiisii hadda ciraankay ku wada jiraan cilmigiisii iyo dhaxalkii ummadda uga tegeyna waa duuban yihiin waana sunno ilaahayo dee waxa weeyaan aayaddii guddoomiyaha dacwadu inoogu furay dadka waa wanaagsan sidaasoo kale u dhintaan iyagoo xaqa ku taagan iyagoo xaqa difaacaya markaa Sheekh Cabdinaasir geeri sharaf leh ayuu dhintay laakiinse waxa ayaan dara qaba ka dilay ayaa ayaan daran oo isaga oo safar ku jira oo dacwadii gudanaya ku dhintay ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii khayriga ahaa ee aanu ku naqaanay ee habeen iyo maalin aanu ka naysan jirin ee camal kale uu ku dubadashay aanu jirin ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dambi dhaafo kuwa falkaa geystay ee sheekha dilay culimada kale dhaawacay inaguma cusba isaga oo kale iyo in lamidaba horay inooga dhimatay ilaahay bay la dagaalameen cid kale oo ay la dagaalameen garan mayno nuurka ilaahay bay isleeyihiin aad damiseen nuurka ilaahay ma damayo ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka madow ee mugdiga ee ummadda ay ku wadaan ilaahay iyaga ha ku damiyo wa inaa ilaahay raajiciin allahuma ajir masiibana masiibatana ilaahay waxaan uga baraynaa jannada firdowsa inuu ka waraabiyo nuur bay inaga baktiyeen oo deegaanka ka baktiyeen ilaahay waxaanu weydiisanaynaa nuur inuu inoogu bedelo ka soo bilowma gurigiisa oo ina wada maasheeya ilaahay saas inuu ka baryaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkiisi wax inoo buuxiyo dhammaanteed inuu ilaahay ka baryaynaa inuu naxariistana ka waraabiyo ilaahay inuu naxariistana ka waraabiyo waan u rajaynaynaa ilaahu waxaad u dhigtaa qabrigiisa rawdun riyaadil janna allah waxaanu weydiinaynaa aamiin karuu dhaha ciddii dishay ciddii soo dabartay ciddii soo abaabushay iyo ciddii ku faraxdo ilaahay inuu soo qabto allahuma khudhum akhda casiisin muqtadir iyo ilaahay waxaanu weydiinaa bedel khayr qaba inuu dhammaanteen inaga siiyo soomaali iyo islaamku ka dhintaye Buuhood la qura kama dhimane ilaahay waxaanu weydiinaynaa u weydiisanaynaa intayada halkaa tubariya inta kale ee ilaahay tuugaysa waxay ilaahay ka galaad uga codsanaysaa kuwa dhibkaa geystay inaad indhaha ka rido ilaahay uu indhaha ka rid ilaahu indhaha inaga ridana indhaha ka rid ilaahay uu wayna gumeeyana gumee ilaahay uu rabbigooda balaayadu kaga timaado uu ku xabsatay ilaahay uu keen ilaahay uu degdeg wadanka ugaba ilaahay uu
ilaahdow bil umaanu qabanno saacada umaanu qabanno ilaahdow ilaahdow gabartada caawada halkaanu taaganahay baanu ku weydiisanaynaay ilaahdow bilaayo dushka halkan gariiraysa oo qaylinaysa oo meelay ku shiranyaan iyo madaxdooda iyo dhammaantood ku habsata ilaahdow keen ilaahw saasaanu ku weydiisanaynaa ilaahw saasaanu ku weydiisanaynaa ilaahdow waxaanu ku weydiisanaynaa ilaahdow kuwii uu ka tegay ee caruurta ahaa kuwa kaalintiisa noo bixiya ilaahay nooga soo saaro dowza inu ku arsaaqo ayaynu ilaahay u weydiinaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa camal wanaagsan oo khayra ayaynu ku naqaanaye ilaahay inuu u laban laabo ilaahay saasaynu ka baryaynaa dadka kale ee la dhintayna sidoo kale ilaahay ha u naxariisto dadka dhaawacmay culimmada dhaawacantayna ilaahay subxaana wa tacaala ha bogsiiyo ilaahay ha u booga dhayo ilaahay subxaana wa tacaala nabar xaq darro ilaahay ha uga dhigo saasaynu iyagana ilaahay uga baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii maaragtay uu waxbaray iyo deegaanadan iyo waalidiintiisa iyo ilmihiisana waxaynu leenahay sabir iyo imaan allaha siiyo cawl khayr qaba allaha siiyo intaa kadib sheekh cabdinaasir runtii wuxuu ahaa nin garanaya inuu dhimanayo oo si fiican u garanaya waxaan odhan lahayn qof kastaa ha garto galabtoo kale inay maaragtay oo ay jiri doonto waqti galabtoo kale ay u tahay oo godka lagu sii wado oo uu dhimanayo marka aan kaga dayanno cibaadadii iyo camalkii iyo dacwadii iyo khayrkii qof kasta oo maaragtay wax ka khaldan yihiinna wixiisa ha saxo najee maxamuud salaad telefishinka caalami oo c b a magaalada buuhood